فرح سنهي مدحينه كما سنتاين ان كلا سو قيب غلو عيدان كان او قاركودنا تبر دهراده لا سي سين دونو سي او نوقدان عيدمدا سيدا غاركا او توبران قاركودنا اي بلاابي دونان شقوين كودي waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada haajin doonaa qaabka leedin howlgelin doona nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad ugu qaban doontaan iyo dawladda guudba laga bilaabo hadda marka waxaad ugu gudbaysaan wajiga labaad hadii ila yiraado oo ah sidii aad u howlgeli lahaydeen kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataan waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu u sheegay si gaar ah u tababaran intii naas tababar gooni ah geli doontaan intiina kalena waxaan ka shaqeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida leedin howlgeli lahaa marka howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil meel walba dalka ka mid ah la idin geyn karaa dalkiinaad u ageedi doontaan inkastoo codsiga madaxweynuhu hadduu yahay inaad dowlad goboleedka koonfur galbeedka howlgashaan maadaama cadow badan uu joogo annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in la idin dhammaystiro agab walbood u baahantihiin.